sida aynu la wada socono daawadayaal dalka Uganda waxaa ku nool Soomaali tiro badan kuwaas oo qaarkood ay wax ka bartaan jaamacadaha dalka. Haddaba cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay dunida, waxaa hadda khadka telefoonka ku jira Khadar Maxamuud Cismaan Dir oo ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland ee wax ka barta jaamacadda Makerere University ee waddanka Uganda. Ayaa waxaanu Khadar wax ka weydiin doonaa bal hadda saameynta uu ku yeeshay waddanka Uganda. Khadar, adigoo mahadsan ku soo dhow telefishanka Saab. Bal waxaad naga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Uganda. Cali, xaaladda waddanka Uganda, hortay waddanka Uganda dee cudurkan corona uu soo gaaray COVID-19 dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay March baa lagu arkay qof ka yimi waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo waddanka u dhashay oo 60 jir ah. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey marba markaa sii dambeysay kiisasku way sii kordhayeen. Hadda waxay marayaan kiisaska la diiwaan geliyay 40 qof. Marka xaalad degdega ayaa markaa madaxweynaha waddanka iyo wareenka Guuta Museveni uu ku soo rogay waddanka. Xaaladdaas oo markaasi 4 toddobaad ahayd. Marka way dhamaatay 4 toddobaad, shalay madaxweynaha waddanku dib ayuu haddana u cusboonaysiiyey isaga oo ku daray isla 3 toddobaad oo kale. Bandoogan uu madaxweynuhu soo rogay ma mid aan la baxaynba, mise dadku way bixi karaan oo way soo adeegan karaan? Caliyow, bandoogu waxa weeye waa laba si. Mid waxa weeye bandow la diidan yahay in dadku ay ku kulmaan goobaha dee la ysku arko, ama ha noqoto goobaha cibaadada, ama ha noqoto goobaha waxbarashada, oo dee hadda jaamacadihii oo kale iyo iskuulaadkii oo kale dhammaantood way fasaxan yihiin, ama ha noqoto kulamada gaargaarka ay dadku ay yeelanayaan dhammaantood way xidhan yihiin. Laakiin waxaa la ogol yahay waxa weeye goobaha daruuriyaadka ah ee qofku uu kasoo adeegan karo, farmasiyadii, goobaha shidaalka, xitaa ma jirto gaadiid ma jiro. Marka laga yimaado gaadiidka dowladda mahaan iyo gaadiid ay dowladdu ogoshahayo taarika wata mahaane. Sax. Marka dee sidaasuu bandoogu yahay. Marka saacadda bariga Afrika ay tahay 7 fiidnimana lama ogola hal qof oo suuqa maraya. Haddii la arkana askarta ayaa shaqadeeda qabsanaysa oo qofkaas waxaa laga yaabaa in cadaadis iyo qaraacitaan uu la kulmo iyo waxaan de naftiisa raali gelin. Bal waxaad marka dhiga warantaa Khadar, waddanka Uganda sida aynu la wada socono Soomaali tiro badan baa ku nool, qaarkood jaamacadaha dalkaasi ay wax ka bartaan, bal hadda saameynta uu ku yeeshay bandoogaas lagu soo rogay. Runtii Soomaali fara badan baa ku nool oo waa sidaa jeegtay oo Soomaali lagu qiyaasay inay gaarayaan 30,000 ayaa ku nool oo isugu jirta dad ganacsi meesha ku abuuray, arday wax ka barata oo wadamada ka yimi dhulalka kala duwan ee Soomaalidu degto. Sidoo kale dee waxaa jira qoxoonti fara badan oo dee ku nool waddanka Uganda. Marka saameyntaasi waxay kala siman yihiin xaaladda waddanka dadka ku nool, saameyn weynna uu yeeshay oo goob kasta oo laysugu imanayo, hadday noqoto goobihii cibaadada, hadday noqoto goobihii suuqyada, hadday noqoto meelihii kale kulamadii gaarka ahaa ee dadku ay qaadqaadanayeen, dhammaan dee saameyn xoog leh buu ku yeeshay isku socodka dadka, hadday noqoto iyo kulamada gaargaarka dhinac walba marka loo eego. Caliyo, waayahay Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda maxay tahay fariinta aad u direyso Soomaalida ku dhaqan waddanka Uganda iyo bal hadda Soomaalida kaleba? Muhiimadda ugu weyn aan anigu waa Soomaalida farila waxa weeye in ay raacaan tallaabooyinka dhakhaatiirta, hadday noqoto talooyinka iyo dawa dowladdood mar walba ay siinayso. Waayo waxa weeye dadku waxay mar walba ay ku tiirsan yihiin waa dowladda iyo sida ay qawaaniinta dowladda ay ugu hogaansamaadaan. Marka dee Soomaalida halkan joogtaana, inkastoo Soomaalidu marka horeba iska ay adaadayhiinun in wuxuu ilaa uu soo rito aanay xanuun kaa dareemin, laakiin guud ahaan Uganda iyo dadkeedaba
أوامرته ستو سأيا إسلا ساعات دي بيفشي ومدحوينه أو أمر كسو جديد إمكا إن كوبي لبعتن عشو أو بندو أحيا لدي كسو رغي إن مركا سومالي دينو سيداد إسكوغو ورهاين كرتان إن ويجران كولومو غارغارا يغروبيو واتسابيو يو سيابا فربادن أو تسالحانو كرانو كلا جاعدة مكريري با كترسان هاي سومالي داس مركا caada dhigato kale waxa jirta meelo aan ku wada xiriirno lambaradayada iyo xaaladaha markaas ina la soo gudboonaada qaabkii fariimaha aan isku dhaafsan lahayn ama sidii aan isku caawin lahayn waa tahay wad mahadsan tahay een khadar aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay nimankii baad TV ba